marka hore waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliland meel ay joogaan ba Ramadaan kariim baan leeyahay baada saxaafadana aad iyo aad ugu mahadsan tihiin maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada runtii waxyaabada maan isku wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Soomaaliland haddii ay tahay sicir bararka haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto waxyaaba fara badan aan ku hadalay marka in duuraan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay insha allah waxaan rajaynayaa wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano idinkuna aad iyo aad bay salaamateen waxaan inigu mahadnaqayaa sida fiican ee aad u shaqaysaan ummadda ugula shaqaysaan ayaan inigu mahadnaqayaa waxaan maanta waxaa ku mahadsan oo aan aad mahadnaqayaa guddoomiyaha bankiga oo codsi aan ka codsanay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid wuuna ku mahadsan yahay waxaananu ka wada hadlaynay maadaama uu weli dalkii ula ciriciirayo dhinaca sixir bararka islan uu yahay guddoomiye banka ee cusbaa uuna hawl fara badan in badan bay una joogna bil joogay haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga hawlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeernay ay ahayd intiina wuu naga dhaadhiciyey waananu isla afgaranay waanan ku wada shaqayn doonaa insha allahu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh